وزيرك وزارة وحبرشاد يسينسك أحمد محمد ديرية تورنو أيا ما تحفيز كيسو كوقا بلاي أيا يوسف محمد أو هايد إنان داير أو هرو ورباهين تلوسو قلي يدو أي كوتا عددي هوين أي أيسكو قويسيين سلمر كازين وزارة وحبرشاد أو هرو قودا واقضي إنا كفالق عدي قود هنبا وحبرشاد دا وزيرك وزارة وحبرشاد يسينسك أحمد محمد ديرية تورنو أي ويلي أنا قاسمة قود يحملك مدى قاسمة حديد وزارة أيا وحوش أي إنا يقاد قفر حسيين إنا يقابل أنس لمر كازينا إنت نولوش إذا كهر لأي أي وحبرشاد إذا قابل دونك وزارة هان أيا صابت إنو قابل لمر كوحو إن أي وحبرشاد إذا أي وزارة دمانات قاطو إلا إيو مركب بلوضو إلا إيه ديل هاي راهدو إلا إنت دمانو سهير كي قادة يدو برق نويتو ee aynu warbaahinta ka daawanay waxyaabaha ay la kulantay oo laga yaabo deynay cid karana ku dhacaan inagu arurta Soomaaliland oo masuulka hadarade kuwa uu dibla soo dirsa ama hayrada ama weynaado deedam qashadeeda inuu laanahay ayaana waxaanu ka rajaynaynaa iyo qoyskaba iyo ehelka iyo dhamaan reer Soomaaliland in aynu la dagaalano oo aynu joojino cid kasta oo tacadi ku sameeyneysa arurta iyo qof kasto jilicsan marka waxaan ka rajaynaynaa ayaana inay wax mustaqbalka markii weynaatay PhD qaadato inay ka shaqeyn doonto in caruurta aan fursad u helin waxbarasho habliye inaba ama dibad sida ay sidii ay ugu gargaari lahayd soo dhawaada ayaana abtigeed wasaaradu waa tii in bal qaaday inay waxbarasho in ka laga bilaabo waaxda waxbarashada tooska ayaa iskuul kay doorato geynaysa amba gurigooda ugu dhow amba kay doorato wasaaradda ayaana bixinaysa hadii la hadaa waxa ka rajaynaa in aad dadaasho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu guud ahaanba fariin u diray waalidiinta kala duwan iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haya qaybaha kala duwan ee waxbarashada in laga hortago tacadiyada loo geysto caruurta waxaanu tilmaamay in wasaaradu ay mas'uul ka tahay guud ahaanba daayarta kala duwan ee Soomaaliland waalidiintana waxaan ku caasanahay in caruurta loo edbiyo qaab togan oo wax ku biirinaya maskaxdooda oo wax u sheegida laakiin aan ahayn wax waxyeelo kuwa jir ahaan maskax ahaan iyo caqli ahaanba goobaha waxbarashada Soomaaliland oo dhanna waxaan doonayaa inaan u sheego in ilmaha uu wax ku dhaco ardayga wax ku dhacaan afar ila saacadood gudahood waa in xarunta wasaaradda lagu soo gaarsiiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Bukr Maxamed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawl Fudcad oo halkaas ka hadlay ayaa yeenay iftiimiyay in wasaaradahan ay garab istaagi doonaan ayaan iyo waxbarashada si dhowna ay ula socon doonaan muddada ay ku jirto waxbarashada iyagoo sheegay in ayaan la geyn doono goob alla goobta ugu jeceshahay in ay wax ka barato maanta waxaan la joogtaa ayaan Yuusuf Maxamed Diiriye waa muwaadin reer Soomaaliland oo tacadi runtii aan saxaafadda ka aragnay qof haweena oo ay faamilihiina u geysatay laakiin ayaana waxa farxada in qarankaagi ku heli in shaqo lagu siiyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan baan ku shaqo ku siiyey wasaaradda waxbarashadana saa wasiir ku dhawaaqay lagu siiyey markaa waxbarashadaada iyo deeqa waxbarashada wax xuquuqii xaqadooda kaga ku leedahay adna dee waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda culayskeeda inaad qaado sidaa waddankaaga u jeclayd inaad ka sii badan u jeclaato waxbarashada inaad ku dadaasho marka dhammaan muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland runtii tusaale u tahay adiguna qarankaaga ku damqaday inaad jeclaato lana shaqeyso waxbarashadana ku dadaasho wasaaradda waxbarashaduna dee waajibkii qaranka ee muwaadiniinta adigoo kale ay ku lahaayeen bay markaa gudinaysaa nebi yuusuf baan xasuustay calayhi salaam oo ay walaaladii ceel ku rideen oo markii dambena boqor ka noqday oo khasaayn al-ardi lagu wareejiyey nabiyullaahi yuusuf waxa weeyaan sababtu noocay doontay soo mari kartaa waanay mahadsan tahay oo ayaan waxaan aad iyo aad iyadana ugu ducaynayaa inay cafisay oo cafiskana waxa weeyaan astaamaha dadka wanaagsan ayaanay soo dhawow waxbarashadaada insha allahu hadday buug noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday wax dhigashada noqotaba wasaaradda waxbarashada qaaday shafiic ciise oo ah ayaan abtigeed ayaa isna ka mahadnaqay deeqda waxbarashada wasaaradda waxbarashada sayniska oo u fidisay inantaasi oo ah inaan aad u daayar isla markaasina u baahan adeeg waxbarasho magacaygu waxa weyn shafiic ciise cusmaan waxaan ahay ayaan abtigeed sawada garanaysaan ayaan u aragteen aduu gabadh qoyskeeda ayay dhibaato ka soo gaadhay midyahana gelisay maanta waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada wasiirka ayaan la kulanay
wasiirku wuxuu ballan qaaday waxbarashadeena taa yar inuu seen waxbarasho bilaash ah u siin doono waxbarashada wasaaradda ay siin doonto in iskarab taaga wasaaradda iskarab taagtay iyadoo markii horena ay dawladdu iskarab taagtay oo banka shaqo laga siiyay oo gudoomiyaha banku markiiba shaqo ugu ballan qaaday shaqadeena ay gasho ay ka shaqeyso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye waa idin ka mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa in hodan oo iyaduna xidhiidhiye ahayd oo na soo nabada xidhiidhsiisa anaga iyo wasiirka waxaan idin leeyahay jasaakumullaahu khayran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan ayaa dhiirigelin iyo waxtar u noqonaysa ayaan Yuusuf Maxamed oo ah inan da'yar isla markaasina waqtigan u baahan inay heelasho waxbarasho iyo mustaqbal